waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub oo loo doortay, waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay hawshiis u fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan shacabka reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba inaad gacan ku sisaan shaqadiisa adag oo runtii loo doortay. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeyno caawa allah u naxariistay halgamaa maanta naga baxay oo geeriyooday maxamuud yuusuf muure oo ka mid ahaa hoboodeenadii SYL-ka, ragga ugu dambeeyey oo halganka SYL-sha qeybta ugu muhiimsan ama qeybaha ugu waaweyn ka soo qaatay. Haddaad xasuustaan, waa ninkii loo talaalay ee allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore cabdullaahi ciise markii uu socday New York iyo London oo laga baqay in la sumeeyo, ninkii u ekaa oo naftiis u huray macnaha inuu isagu la talaalo haddii ay sun tahayna uu dhinto. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariista allah siiyo, kulli ummadda soomaaliyeed iyo cayaayiladiisana sabar iimaan allah ka siiyo. Nin qiimo leh oo wadani ah yuu ahaa, dadka saasoo kale ahna runtii waxaad moodaa hadda inay aad iyo aad loogu yaryihiin, laakiin waxa ay sameeyeen SYL-shii isagu hadda dadku ugu dambeeyey ka mid yahay waxay mudan tahay in lagu daydo. Maanta waxay ahayd cayaamsaarkii aan kulligeen u wada nimid saakay madaxweynuhu khudbadiisii koobneyd oo runtii wanaagsanayd uu ka jeediyey. Wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay wax badan caawa laga sheegay wanaaga, wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay vision, aragti dheer uu leeyahay. Xaqiiqdiina aragtidaasay tahay ee ku dhisan tahay waxqabadka laga sugaayo shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan afarta sano ee soo socota. Wuxuu muujiyey uu noo caddeeyey, uu noo sheegay baahida dhabta ah oo gobolkan ka jirta ay ugu horeyso arrimaha amniga oo caawa dhowr jeer lagu celiyey. Arrimaha amniga runtii waa arrimaha ugu muhiimsan dowladdan oo ay tahay dalkan inaan kusoo dabaalno amni buuxa, khaasatan gobollada koonfureed oo ay joogaan qolada inkaarta qaba ee shabaabka ah oo arxadarada ah oo u jooga Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay burburiyaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxa ay laayin karaan ay laayaan. Marka arrintaas amniga ah waa arrin noo wada taalla. Insha allah hadduu ilaah yiraahdana waxaan ka geysanaynaa gacan buuxda hadduu eebbe yiraahdo. Wuxuu sheegay baahida jirta ka jirta arrimaha caafimaadka oo la ognahay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan haysan caafimaadkii u baahnaayeen, daryeelkii caafimaadkii u baahnaayeen. Loo baahan yahay in loo dhiso isbitaalo oo maantana uu ku sheegay madaxweynuhu inay u baahan yihiin dadkaas inay helaan caafimaad lacag la-aana. Insha allah intii karaankeenna ah dowladda federaalka ah waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan ka siino. Wuxuu kaloo sheegay arrimaha waxbarashada. Caruurteenna waan ognahay intooda badan inaysan iskuul aadin, khaasatan gobolkan iyo meel walba oo Soomaaliya ah, because tacdan aysan haysan dhaqaalihi u baahnaayeen ay ku dhigan lahayd iskuulladaas. Marka waa waajibaadka dowladdeena saaran annagoo la shaqeeya dowlad goboleedyada inaan soo celinno iskuulladii lacag la-aanta lagu dhiganayay. Insha allah iyada laftigeena gacan buuxdaan ka geysana hadduu eebbe yiraahdo. Bishinkiisa ama aragtidiisa fog iyo waxqabadka laga sugaayo wuxuu kaloo ku daray arrimaha dib u heshiisiinta oo ay tahay inta uu sheegay waa arrimaha dowladdan anigu madaxweynahan ka ahay ay u tahay priorities ama muhiimadda ay u tahay. Dib u heshiisiintu keliya baa Koonfur Galbeed, laakiin Soomaaliya dhan ayaa loo baahan yahay dib u heshiisiin. Bacdanaa muddo dheer ummadda waalaha ah ay dhibaato badan kala sheeganaya. Marka dib u heshiisiintu waxaan ognahay maaha wax hal mar keliya ah, maaha waa wax taxane ah oo mar walba loo baahan yahay dadkii lagu dhex jiro oo dib u heshiisiin loo sameeyo mar walbaba. Aysan ahayn wax hal mar ama laba mar dhacaya, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhaqan wuxuu lahaayeen markii abaaraha iyo dhibaatooyin jirto
ama marka la yiraahdo roobada inay ku dagaalaan waaraha iyo meelaha biyaha yaalay naq ay ku dagaalaan waxaa ku soo kordhay dib u heshiisiinta naftigeeda dad ku dagaala arrimaha siyaasadda oo runtii wax cusub ah waxaad ogtihiin sidaa anagu nimid labadii sanad ugu dambeysay dib u heshiisiin badan inaan ka galnay dalka waxaa ugu dambeysay oo aan ka shaqaynaynay laba beelood waala ah oo ku dagaalaya kirshabeelle khaasatan gobolka jooha agaarkiisa shabeellada hoose shabeellada dhexan iraahdo degmooyin koogaa oo aan xalay u fadhinay laba beelood oo waala ah inaan dhex galno aan u helno xal waara waxaa ka horreysay marka yaa ka horreysay waxaa kasii horreysay gobollada dhexe yaan dhihi gobollada dhexe maxaan ku yidhaahdaa hirshabeelle naftigeeda muxaas iyo maqfuri oo saddex isbuuc ka hor iyaguna ay ku dagaalayeen dad waala ah halkaas oo aan u dirnay wafdi wafdi weli uu ku maqan yahay gobollada dhexena sidaasoo kale marka laga soo bilaabo heshiiskii gaalkacayo oo hadda muddo laba sano ah aysan ka dhicin wax dhibaataa aysan ka dhicin insha allah koonfur galbeedna waxaan saaraynaa xoogga gacan yaan ku siinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa in dadka waalaha koonfur galbeed aan kala shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta hadalkiisu wuxuu ku soo koobay wada shaqeyn in la helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waa waxa loo baahan yahay haddii intaas uu sheegay dalkoo dhan aan ka hirgelinayno ka shaqeynayno waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada keligood kama shaqeyn karaan intaasoo maxaan ku idhaahdaa baahi jirta dowladda federaalka ahna kama shaqeyn karto haddaysan ka helin gacan iyo wada shaqeyn iyo xiriir wanaagsan haddaysan ka helin dowlad goboleedyada waxaa loo baahan yahay marka in laisweydiiyo wada shaqeyntaas shacabka soomaaliyeed waa xaqiiqa waxay sugayaan in dowladdoodu ay noqoto dowlad aan khilaaf lahayn oo khilaaf banaan ka yahay oo wada shaqeyn iyo soo dhawaasho wanaagsan leh in laisweydiiyaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay in laisweydiiyo yaa loo shaqeeya marka taas la fahmo oo mabaadii ay noqoto way sahlan tahay in la xaliyo wixii khilaafaad u yimaada waxaa loo shaqeeyaa dadka sovereigntiga soomaaliya iskale shacabka soomaaliyeed oo 15 milyan yaa loo shaqeeyaa iyagaa dowladda ah iyagaa qaranka ah iyagaa sovereigntiga ah iyagaan u adeegnaa iyagaan wakiil laga dhigtay iyagaan la doortay horta taas yaa loo baahan yahay in laisweydiiyo oo laga jawaabo qof walboo mas-uula anugu aan ku sarreeyo waxaa la rabaa in la fahmo dadka soomaaliyeed iyagaa iskale dowladnimada qarnimadan iyagaa iskale iyagaa na wakiishay bacdamaa anugu aan ahay ninkii ugu sarreeyo oo ay wakiisheen dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada maxaa ka dhexeeya waxaa ka dhexeeya aniga ay wakiisheen in aniguna aan wakiishay dowlad goboleedyada oo hawshii la dedejiyo hoos loo dhigo oo iyaguna wakiil ka yihiin shacabkoodii doortay iyo dowladda dhexe oo soomaaliya dhan mas-uulka ka ah haddaana laisku xirin arrintaas labaas arrimood haddaan laisku xirin oo laga dhigo dowlad goboleedyadu inay yihiin dad gaara ama dowlado gaara maxaan ku idhahaa wakiilna aanu ahayn guud ahaan soomaaliya ama dadka ay matalayaan ama aysan wakiil u ahayn madaxweynaha qaranka waxay noqonaysaa marka dowlad goboleed walbaba inay u aragto inay gaar ka tahay dowladda dhexe waana waxyaabihii keenay khilaafaadkii bilihii lasoo dhaafay aad maqlayseen iyo in shaqadii labada qaybood ka dhexaysay ay joogsatay ummadda soomaaliyeedna qalbijab ku riday caalamkuna ay nala yaabeen waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu aysan fahmin taas inta uu sheegay cabdicasiis oo kulligeena barnaamijyadeena dowladnimadeenna iyo shaqadeena ku jirta waxba kama qaban karno caalamka doonaya inayna kaalmeeyaanna ama gacan nagu siiyaan ka heli mayna gacan
وحي لأنني ناس خلاصاً وسسور جيدنا مرحبا وحال ربا إلا فهموه أنه وحان خلق أوهينا ومدى الصومالية وان وكيل الله مدكوبا مرحبا دورا أنه وكال قادان مرحبا دورا أنه قفية خوان أي دورتا مرحبا تاسا لوبا هي محايتا هي وحال الله شقيرا يا مرحبا وفهم لي إلا الله شقيرا هو وضط الصومالية وحال الله شقيرا يا مرحبا هي محايتا وحال الله شقيرا يا وحاوية dan toola dan teena ma marku qof ka hadlay kursi waa dan shakhsi ah marku qof ka hadlay qoys waa dan shakhsi ah marku qof ka hadlay dan qabiil waa shakhs laakiin ummada Soomaaliyeed waxay rabaan inay uga shaqeeyaan dan tooda guud yahba ummada Soomaaliyeed waxay rabaan inay uga shaqeeyaan sharaf fogaan ay u soo celiyo ya karamado labadaas arimood yaa ugu weyn dan guud waa inta hadda uu sheegay Cabdi Aziz oo anagana burgamiyada noogu jira oo amniga koo ka yahay adeega bulshada inaan gaarsiino meel walba ay joogaan iyo wada shaqeyn dhexdeena inay yeelato iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka haddii intaas la fahmo khilaafaad ma imaanayo haddana insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe إن شعب الصوماليات إذا مرنا كمغلب إلا سيستوه أما لسخلافين هدو إلا يرانو وحان كده فهم سلنهي أنه إذن إن أن أمد الصوماليات إذا وكيلتهي أمد الصوماليات إلي ليه دول المدان يقارن كان أنه أن أمه أديبي لبو وحان أم سلنهي إن أن مصلحة دوضي دلتو دقود أن كشق إنه شرف فوضي كراموضي أسوع إنه إنتا ستين مبدأ نوتها ما إيمان كرت الخلافات هي صهيمات ما إيمان كرا وحن ويجي سنة يا شعب في كفر البيت سال مقشين أبت عزيز ولو نكسر قدر الله يهلك كويمك سلطنة الله تحية أف كي رميه لكرا أف وي كرا المجرو حدوس إلهي إلهي وقراني إنا نوضع شقينه كل جيل إنا نوضع شقينه كعن سينه ku kalmeenno garab ugu noqono in kofurgal beeg ee la tartanto gobolada kale ee dalka ee la tartanto waxa kale oo aan weydiinayaa gacan inaad siisan dawladda federaalka ah dadkeed oo aad garab loo noqotaan oo taageerayaal aad loo noqotaan wada shaqeyntaas aan wada leenahay waxaan aaminsanahay muddo yar gudaheeda Soomaaliya inay dib ugu soo noqonayso ee noqonayso wadamada ugu barwaaqada badan wadamada ugu nabadgelyada badan وطمنا أدوك الله خشميه وقهره إن شاء الله دولا يعدوه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.